xil iyo lacag la isu balan qaaday baarlamaan wax kuma ansixin ma waxay kula tahay 220 iyo dhowr xilibaan 240 dhowr xilibaan ayaa ansixisay oo gacanta u taagtay dhamaantood xilal iyo lacag maal siiyay ma maqashay $1 xilibaan dheeraad la siiyay ma maqashay inta uu process ka socday ka jawaab ma isoo ma labo hal oo xilibaan oo ama intaas oo wax loo wada balan qaadi karo ma aragtay oo xilal la wada siin karo arinta doorashooyinka sida qodobada ku cad aan akhriyay adigana aad akhrisayba in may sanadkii hore qodobadii soo baxay la dardargeliyo maxay macna ku fadhiisaa inta la isku yimaado in la yiraahdo sanadkii aan soo dhaafnay shirki aan shirnay fulintiisa hal la sameeyo macnaha ay ku fadhida waxay tahay sababta madqaana Puntland ay hadda gooni ugu taagan tahay cabashada u qabto dastuurkaana keenay waa privilege in doodaas ay sameyn karto ayadoo dowlad goboleed ah waa wax loo baahan yahayba laakiin ogow markaana inay xiriirka jirto oo Soomaaliya qayb ka mid ah waa privilege dood qabto oo dastuurka ay dood ka qabto ayadoo ah waliba aasaasiyaashii nidaamka federaalka ah sax ah problem ma leh khilaafka iyo dooda dastuuriga ah iyo dowladnimadana waa wax loo baahan yahay wax ku dhismaya adiba tusaale haddii ay jirto 2 sano oo kale lagu barbardhigi karo ii soo sheeg 2 sano waxaa soo hadal qaaday dagaalka shabaab lagula jiro siyaasiyiinta ka mucaaradka waxay sheegayaan dagaalkaas dowladda inay san bilaabin ee dadka deegaanka gobolka Hiiraan marka uu ka bilaabay dowladda garab ay siisay diblomaasiyadda xilliga ka horreeyay dowladdan ayay bilaabatay oo Soomaaliya caalamka ay ka heebaystaan arrinta siyaasadda gudaha waxay keentay in siyaasiyiinta aan la dhageysan oo Puntland gees loo tuuray dad garabka ka kala taagan waxay ku tilmaami karaan 2 sano ee ugu liidatay awood wax walba madaxweyne xasan uu rabo inuu ku meel mariyo 2 sano dowladda Soomaaliya oo madaxweyne xasan ay soo jirtay an waxa aaminsanahay burburkan 2 sano ee ugu wax qabad badnay dowladnimada Soomaaliya inay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed oo maamul jiray 2 sano 2 sano ugu wax qabad badnayd aan ku qiimeyn karaa madaxweynaha la taliya u tahayna ma ahan iga ma ahan qiimeynteeda shaqsiga ah waxay ii soo saaraysaa shaqooyinkii la qabtay oo muddo laga soo shaqeynayo la dhammaystiray qayb ka mid ah ama qayb ka mid a hadda la qabtay haddaad fiiriso waxaa aaminsanahay 2 sano oo Soomaaliya productive u ahayd bismillaahi raxmaan iraxiim wacana wanaagsan saaxiibayaal soo dhawaada waxaan ahay Cali Cumar kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka sharciga Dr. Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimihii hore ee madaxtooyada fila Soomaaliya senator hore oo ka tirsanaa aqalka sare waraysigan waxaad xog badan kaga heli doontaan shalay waxaa soo gabagaboobay warmurtiina laga soo saaray shirkii golaha wada tashiga qaranka madaxweynaha madaxda maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho ugu soconay warmurtiyeedkaas ayaa qodobo kala duwan laga soo saaray inkastoo dadka siyaasadda aada u lafagura ay leeyihiin ma ahayn kuwa la filayay oo waxay ahayd kuwo markaa dadka lagu indhasaabiyo oo shirkii waa soo xirnay oo waa shirnay ahaa haddaba doktorka ayaa waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino qodobadaas doorashooyinka maadaama uu yahay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka dastuurka dastuurkii halka uu marayo maadaama 4 qodob baarlamaanka Soomaaliya uu kasoo gudbay doctor Xuseen waa inoo farxadoo kusoo dhaweynayaa waa mahadsantahay Cali Cumar adiga iyo tiimka TV-ga Shabeelle sidoo kale iyo dadweynaha Soomaaliya doctor Amin waaye mudana shirkii shalay uu soo dhamaaday u dhexeeyey golihii wada tashiga qaranka madaxweynahan uu guddoominayay qodobbaa soo baxay si sharaxaad kooban hadaad naga siiso maxay ka tarjumayeen qodobadii soo baxay waa mahadsantiin mar kale dabcan sida oo aada la socoto shalay oo 17-kii May ahayd waxaa soo baxay warmujeed golaha wadatashiga qaran ay soo saareen oo ku saabsan dabcan geed socodka dowladnimada Soomaaliya hore u soo socday oo ahaa shirkii 9-aad sida aad ku aragteen warmujeedka dhowr qodob ayaa looga hadlay oo ay ugu horreyso arrinta amniga dalka iyo dib xoreynta la dagaalanka khawaarijta waxaa kaloo ku jiray arrinta dhammaystirka dastuurka oo dabcan baarlamaanka la yaala waxaa kaloo ku jiray mataan arrinta humanitarianka ama arrimaha bani aadanimada iyo roobabka fatahaadaha dalka ka socda waxaa kaloo ka wada hadleen arrinta mataana dimuqraadiyeynta dalka ay ka wada hadleen iyo doorashooyinka qodobada meesha ka soo baxay sida aad ka aragteen dabcan golaha waa tashiga qaran aasaasiyan heshiisyadii hore u gaareen oo u adeegayay dib u dhiska iyo dowlad dhiska dalka oo ay ugu horreyso dastuurka iyo doorashooyinka iyo arrinta amniga ayay mataana heshiisyadii hore u soo gaareen inay mataana dhaqangelintooda la dardargeliyo ay soo saareen tusaale ahaan arrinta dastuurka waxay bogaadiyeen ay soo dhaweeyeen cutubyadii uu baarlamaanku ansixiyey sidoo kale ay ku booriyeen in ma aragtay ay baarlamaanku ay dhammaystiraan cutubyadaa haray sidoo kale arrinta amniga iyo la dagaalanka khawaarijta ay mataana bogaadiyeen shaqooyinka socda ayna islamarkaana ay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado horena loo sii wado loo baahan yahay sanadkan inuu noqdo sanadkii dib u xoreynta arrinta oo dimuqraadiyeyntana waxa ay sidoo kale mataana xukuumadda ku dardargeliyeen
أي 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 رهدين إن لدردر قريو أي كبورين إن أي بلوضو سيد الله هيرجرين لها هالشي سيد هراء دورشة ميدان ميدة دي لسوق عاري وبرلمان كرمة خانة دستور كسو مطانة دري إن سيد الشروع دي يهيئات كي لقب إحنا دورشة في عدين سمايا أي أي وسمايا الهيد أي مطانة حكومة دفرين طبعا سيد أو سامالي ده أي فريسي إن وحواي إن قلها وتشي قرن إن سنة أي لوات كبدن أي سو ودين إن وحا كسب حي النتيجة كابي هالشي سيد هراء سوق عاري oo waxtarna u leh dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ma taqaana labada sano ee soo socota dowladnimada Soomaaliya meeshii aad ilahay ay mudane 20kii bishii aan soo dhaafnay ee abriil ayaa shirkan madaxweynaha isugu yeeray cudurdaar ka yimid maamul goboleedyada qayb ka mid ah shirka waa u baaqday si taalamida qodobada soo baxay waxa la leeyahay ma ahayn qodob la filayay waxay ahayd qodobo turxan baxsan oo faahfaahsan doorashooyinka si qoto dheer looga hadlay maadaama hoggaankii dalka madaxweynaha ugu sarreeyay ee madaxweynaha maamul goboleedyada ay fariisteen ayay ahayd balse lama filaynin qodobada nuqdaadka ah kaliya in lagu soo koobo taas macnaheedu wuxuu yahay wax la isku gartay ma jiray ee shirkan ugu kala kiciya ayay qodobada ka tarjumayeen waa maasanta cali horta kuma raacsani qodobada waxay ahaayeen sida aad sheegtay qodobo kooban laakiin arrinta doorashada haddaa ula jeedo May 27 ay golaha wadashiga qaran ay galeen heshiis faahfaahsan oo dhowr buu ka kooban arrinta doorashooyinka dalka ku saabsan doorashada hay'adaha la dooranayo nooc yihiin haday noqoto furin baarlamaan hadii ma taqaana nooca doorashada ay noqoto qaabka dadka Soomaalida codkooda u dhiiban karaan markaas ayay ma taqaana dadka Soomaalida ku soo wareejiyeen oo ay dhahayn doorashada dadban oo dambe dalkan kama dhacayse waxa aan ka shaqeynaynaa hadda kadib inaan ma taqaana dadka Soomaalida ay codeeyaan heshiiskaas haddaa aragtay madqana shalay midka soo baxay warbixintii soo baxay heshiiskii hore ee heshiisadii hore golaha wadashiga ugu soo gaareen gaar ahaan midkii doorashada furintiisa ay madqana qodobka koobaad ay ku aydeen oo dhahayn in la dardar geliyo sida darteed heshiiskii hore oo sidiisa ah baa la yiri hal furiyo shalay marka madqana ma ahayn wax cusub lama soo saarin shaqo hore u soo socotay in la sii dhameystiro la dardar geliyo ay ahayd sida darteed shirkaas guul ku soo dhamaaday horeyna mataana baaqashada u baaqday arrin farsamo ay ahayd cudurdaar mataana shakhsiyaad ku yimid ay ahayd ma ahayn wax siyaasadeysan ma ahayn dadkan waa isku qasban yihiin waa dad Soomaaliyeed hoggaankii dalka hadda haya jihada ay Soomaaliya aadiyana Soomaaliya mataana khayr Allah uga dhigo ay aadaysa marka wixii la filayay aniga shakhsiyan sidii aan filayay si ka sii fiican ay natiijo soo baxday aniga oo jecel inaan qodobkaas dhawaan aan ka gudbo arrinta doorashooyinka sida qodobada ku cad aan akhriyay adigana aad akhrisayba in may sanadkii hore qodobadii soo baxay la dardar geliyo maxay macna ku fadhiisaa inta la isku yimaado ee la yiraahdo sanadkii aan soo dhaafnay shirka aan shirnay fulintiis hal la sameeyay macnaha ay ku fadhida waxay tahay kow dad badan oo Soomaaliyeed shaki waxay ka qabeen horta heshiiskaas fulintiis laba baarlamaanka federaalka Soomaaliya heshiiskaas sidii u dhaqangeli lahaa buu qayb ahaan ka soo shaqeeyay oo dastuurkii ayaa heshiiskaas qayb ahaan iska hor imaanayay waa soo waafajiyay hadda waxaa loo baahan yahay in jid cusub la maro oo baarlamaankii shaqadiisii ayideen waxay yiraahdeen waxaan u baahanahay qaybtii nagaga aadanayn waa qabanaynaa xukuumadda qaybteeda ha qabato baarlamaanka qaybtiisa ha qabto shaqadii doorasho qofii cooda ay jidkii madqaana lagu dhameystiri lahaa dastuurka hore loo galo arrinta amniga madqaana sidaan looga shaqeeyo marka dad madqaana dabcan soo shaqeeyay shaqadii hore u soo qabteen furinteeda madqaana dardar gelinayay ayay ujeedadu ahayd natiijo fiican waa ka soo baxday oo maasan tahay doctor xuseen arrinta dastuurka aan dib ugu laabanno adigaba si aad ku qosayso maadaama garabka madaxweynaha la taliya arrimaha sharciga tahay dastuurka waxaan ognahay dastuurka hanaanka uu soo maray kadib markii golaha wadatashiga qaran sanadkii hore ay soo jeediyeen in dib u eegis wax ka bedel lagu sameeyo baarlamaanka xildhibaanada qayb ka mid ah ayaa aad ugu qeyliyay go'aankaas la qaatay iyo uliba dadka siyaasadda saamilayda lagu yeero ama mucaaradka banaanka dawladda ka taagana arinta dhigjalaq looma siinin aan kugu daray ee maamul goboleedka Puntland siyaasaddu waa uu ka maqnaa shirkaas heshiiskii lagu galay qodobadii 4 cutub la soo saaray ama waa la meeri mariyay baarlamaankan wax ka bedelka waa lagu sameeyay gacanta loo taagay maamul goboleedyada hadda aad sheegtay ee shalay shirka ku soo gabagaboobay mudane ma jirin hal maamul ee soo dhaweeyay ama ka hadlay hanaanka dastuurka loo meel mariyo miyaysan u muuqanaynin inay sarraali ka ahayn qaybo ka mid ah hanaanka dastuurka madaxweyne xasan ee baarlamaanka ay wadeen waa maasanta horta sida aad sheegtay waa ay horey mataana wada xaajoodo soo socday hal sano oo ilaa lix kulan ayaa waxaa lagu soo gaaray heshiisyo aasaasi oo masiiro ah dalkan dowladdiskiisa qayb weyn ka qaadanaya dastuurkana aasaasi u ah
وحكمنا هشيسكاس هشيسكي كرسوركا هشيسكي أودها هشيسكي ماريدة هشيسكي أمنجة هشيسكي دورة شذا. أنتي دستورك وتباعها إن لجسوا هشيو وبرلمان سجاي على لجسوا هشيو. سيدا أشيكتين برلمان كأيا إسكالها إن هشي سيداس إيدا كان قريان أي ديدان أما أقولها ذا وحكب تلان. برلمان كان جو أنكي سوا جروا عرقتي سي أو ما عرقتي أد وجدو أو ما عرقتي وأدو قرح بدن أي برلمان كسوماريا وأسحي. واسح دد وقت سهر جيدي كران تاسر مدي دنا أو دس هماري دو سياسيين أو حلمانا ده قيب كم ده يكجران أو مدح هراء يكجران أو طبعا أي نفتو ده قيب لجلات الشدي أو واحد لجوي دي أركتيدو دي قيب كم ده برلمان وتح جريج وديد كران أما واسياسيين كران إن بنت لنا سيدا أشياء تي مطعنا ومحي هي تولى وكم غنيت إن لمدي دنا إن وأهين تاجن لكن مطعنا بروسيس كما كانت في رسو وأنصح oo wax ka haleysan oo gaar ah ma jiraan in dastuurka naftiisa ayaa sheegay cid tabasho qabtay haday jirto wili ma taana inay wada haajood iyo fursad ay u furantay mid kale dawlad goboleedyada markii hore heshiiska soo galay oo hadda aan sheegtay shalay ayay ma taana Cali Umar oo aragtay waxay soo saareen warmujeedka waxay yiraahdeen dhamaan heshiisadii la soo gaaray ayaan fulinaynaa laba baarlamaanka Soomaaliya waa way bogaadiyeen inay ma taana ansixiyeen cutubyadii heshiisadii ay soo gaareen ay tixgeliyeen marka intaas ma taana horti ku tirkuteenta meesha uga baxdo buntireen iyo arinteedana ma taana waxaan aaminsanahay miiska ay soo fariisan doonaa wala la wada xajoon doonaa laakiin process-ku waa socdaa waxaan aaminsanahay intuu process-ku socday miiska iman doonaa arintaas dastuurka aan marka la su'aal ka weydiyo dr Hussein Sheikh dalka burbur dheer muddo dheer ugu soo jiray waxa lagu wada isku hayn isku keenkeen iyo la wada fariisi iyo qancin aan lahayn madaxweynaha iyo tiimkiisa siyaasadda oo adiga aad ugu horeeyso aad la taliyay dhanka dastuurka aad tahay ma waxa la qoomanaatay in dastuurka lagu meelmariyo xeelad iyo awood in la isku geeyo baarlamaankii diidanaa qayb ka mid ah shirar iyo kulamo gooni ah la galo qayb ka mid ah lacag loo balan qaado qayb ka mid ah xilal iyo siyaasiyiin loo shaqaaleysiyo madaxdi maamul goboleedyadan ognahay oo ka aamusayna shirki baaqashadii 20kii Abriil ilaa hadda intu dhixaysay wada hadal iyo doorashooyinka wada in lagala shaqeyn doono in intaas oo campaign loo galo dastuurka dana siyaasadeed in laga leeyahay siyaasiin qarba intaas ku dooday ama santa horta siyaasadda marka dad maqash iyo madaxna doorasho iyo dastuur hadaad maqasho waa wada haajood iyo negotiation laakiin mid kuma jirto aad sheegtay xil iyo lacag la isu balan qaaday baarlamaanka wax kuma ansixin ma waxay kula tahay 220 iyo dhowr xilibaan 240 iyo dhowr xilibaan ayaa ansixisay oo gacanta u taagtay dhamaantood xilal iyo lacag maal siin ma maqashay hal dollar xilibaan dheeraad la siiyay ma maqashay inta uu process ka socday ka jawaab ma isoo ma labo hal oo xilibaan oo ama intaas oo wax loo wada balan qaadi karo ma aragtay oo xilal la wada siin karo intaas horta meesha kuma jirto laakiin mid ma taana waa sax waay dawladda mas'uuliyadda ka saaran gaar ahaan madaxweynaha asaga manifestidiisa ku jirtay in dastuurka dhameystirkiisa uu ka shaqeynayo taa marka inuu campaign u galo cid kasto oo tabasho qabta uu la hadlo oo uu baarlamaankii Soomaaliya iyo mataana dowlad goboleedyadii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo siyaasiinta dhan mataana isku xiray u noqdo oo uu coordinate gareeyo oo shaqadaas sidii loo fulin lahaa hormuud u noqdo taas ceeb ma ahan waa ammaan waxaan la socotaa dadka siyaasiinta Soomaalida oo madaxdii hore ee dalkan soo martay ku jiraan in dhowr jeer kulamo la yeeshay soo ima qirisid waa markii ugu horeysay oo yaa madax dalkan ka soo noqday inta la yiri la isugu keenay madaxweynahana taas waxaan isla amaan ku leeyahay Soomaaliya haduu qof xirfad u leeyahay in umad ka matana iska soo horjeeda isu keeno la doodo madaxweynaha xirfadaas uu leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo arti qaba waa dhageystay ugu horeeyso matana Puntland oo tabashadeeda dhageystay oo ugu horeeyso madaxdii hore dalkan soo martay baarlamaanka cidii wax qabta macnaheedana ma ahan ba wixii NCC da ama golaha wadashii qaran ay ku soo heshiyeen dadka in la wada mariyo xoog lagu mariyo ma waxaa la socota tusaalooyin xisbiyada oo laba mataan lagu soo heshiyeey saddex ay baarlamaanka dhigeen madaxweyne ku xigeen mataana ay ku soo heshiyeen NCC da waxay ka dhigeen madaxweyne ra'iisul wasaare wax badan laga bedelay therefore Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka in la dhageysto aragtidooda la incorporate gareeyo laakiin marka u dambeysa waxaan u baahanahay dalka inuu hor u socdo waxaa loo sameeyay madaxweyne xasan kaligiis go ahead ma dhihi karo hay-ad baa jira final decision ka ama go'aanka u dambeeyay waxaa iska leh baarlamaanka federaalka soomaaliya asagana go'aanka u dambeeyay gaaray haddeerna proseska soo socda asagaa hogaamin doona dowladda aragtay inay la timaado ayaa muhiima dowladda inay dalkii ku hogaamiso dhinac wanaagsan ayaa muhiima laakiin xataa haddii laga soo horjeesto meeshii loo bato inay aado laakiin ay fuliso oo adeegyaal ay noqoto waana ku socotaa dabcan jidkaasi ku socotaa dowladda waa yahay qaybaha dastuurka anigu dhawaan soo gabagabeyn doona arinta Puntland aad soo hadal qaaday Puntland waxaad ognahay
دولة دسكا يدستور كوبيل جار كهذا لجسي جود باي دور كأي كل هيد إن صومالي دستور كاس أيالات لو مجهوجين أو مدحوينا دور مرة مسايس كوحو كيري أتكستو سيكستو قيلس لو جوجين ما يدستور كان وصومالي ما مغلين عليك انتاس بطلان مركي بارلمان كي أنسحيان وحيت روحان حريرك وجرناي دولتي بح كدر صو صومالي لان وانوغنا هالكا إيتاق انتا وحي لذا صومالي وانكا قواي بطلان واغوني صومالي لان واغوني دستور كاس مكوفر كليا لو أديك سنايا دستور كاس دولت صومالي لو أديكيا دستور كاس وهرت رما يستير الدستور كواحي سنة مبادئ دي سنوا تاغيه وحاكم النظام الفدرالك sababta ma taqaan buntreen ay hadda gooni u taagan tahay cabashada u qabto dastuur kaana keenay waa privilege in doodaas ay sameyn karto ayuu dowlad goboleed ah waa wax loo baahan yahay laakiin ogow marka inay xiriirka jirto oo Soomaaliya qayb ka mid ah waa privilege in dood qabto oo dastuurka ay dood ka qabto ayadoo ah waliba aasaasiyaha nidaamka federaalka ah sax ah problem male khilaafka iyo dooda dastuuriga ah iyo dowladnimadana waa wax loo baahan yahay wax ku dhismaya waxaan aaminsanahay dastuurka Soomaaliya جيت في عنق صعدة أيجنا دود دود والديشن دونا لكن هل قدر أقول بنتلن سومالن إيو كونفور إيو ملك لا إيه حجوا هرت البرلمان كان في درال سوماليا أهي أدد تكون كبر حيسة سوساس إلى ما قرسن برلمان كي عد كبر حذي أو بنتلن كسو جد أو تري مات خان أنا جوا كجوني ميا ما قش أدي ما مامل مركز جرا أو لقيا وحتى هدي سسح لقي ميو إن أنا وضع هاي النحر كواحد ماشكو قرمة لقيا أبو إني تهاي مطخان وجدوين كلا وسياسة لقلي بايري مطخان أنا جونيان كاستغني لكن مر هذه مطخان سنة تهدي لقوم متلاي وسجار قوم متلاي ما عمرك مر هذه مطخان متلاي قوله الشعب كا مر هذه لقوم متلاي حكومة دي ودت كير بنت أنت يعني ليهين وحن أبا هن هاي ديان كنا وحن وقاعد كرنو سالهان خير بنت لان دد بدن او دود اي وحاجة ريخ الجزاري ايو مدخانا مدحوينة ايان لو بحيان لو بسوع ريو تلدو دي دولة دو قاتي او مدخانا بارلمان كي او قاتي سوما او وحا كمي دا مدح دي هو رقائب كمي دا يسوجي ديفور وحان امسان هاي بارلمان كان سوما ليدا امد ودا متلاي هي اد ايان نور اسان ديمقراطيين تدال كان وحي لاد هاي النظام بروسيس لسومرو بروسيس كدد كوال ويديا اركتدو دي بيبتان لكن مركب قدام بيسو علو ماشا انا فدين هنا وحال لها هي مدخنا افر سنه يحوا ان لقبن ماشا الله اسك فديو مركب معنيه دكتوره معنيه ما وحايت هاي متلان امام الغولات عيد مدخدا كا شقكم لهنا متلايا شغلها شعبك iyo ugu jira aqalka sare ayaa anaga naqseeyo oo Puntland ma tala laakiin madaxdeeda wixii ku saabsan madqaana tabasho siyaasadeed waxaan aaminsanahay wada xajood iyo baa lagu dhameyn doonaa laakiin nuxurka dastuurka dadkii waxa meesh ku qoran deegaankaas wixii dhibaaya ka hadli laha waa joogan ayaga wariba soo dirsaday oo gacmahooda ku soo qortay sax siidan naftiisa soo qoray xilbanaada therefore gormo dhig kara aniga un baa madqana saxan ciidan soo ma qorina waxa soo doortay dadka deegaankii kursi kasbacid baa iskala marka aniga tago aniga waxaan aaminsanahay asaga ayaa soo qortay dowlad goboleedid ayaga afkooda ka sheegteen processkii sida loogu talagalay looma soo fulinna 101 ergama soo waxayn ala kulli xaal ayaga ayaa madqana lixda meeyo xubnood oo labada aqal matal ay Puntland ka soo jeeda ninkii soo qoray ana kaliye dowladnimada in ka yaqaan ma dhig kara ayaga matal ay plus xukuumadda federaalka oo dad badan ku matal ay baad ma santahay arinta dimuqraadiyadeenta oo lagu soo hadal qaaday inkastoo aan faahfaahin dheeraad laga bixin dastuurkana marka waxyaalaha la ansixiyay ama qodobada laga doodo qayb ka mid ah doorashada Soomaaliya hanaankeeda sidee noqon doonta doorashada Soomaaliya hanaankeeda golaha wasashada qaran 27 May 2023 soo saareen heshiiska soo saareen heshiiskaas baarana kula yeelay qayb ka mid ah dastuurka wax looga soo bedelay oo ah sida madaxweynaha loo dooranayo hadda baarlamaanka la taala markan ku leeyahay waxa waay sharciyi gudiga doorashada ayaa laga rabaa baarlamaanka inay ansixiyaan in gudigii madaxana sida ay u ansixiyeen shuruucdiisa ay u sii dhameystiraan laga rabaa sharciyi doorashada naftiisa ayaga laga rabaa inay soo saaraan kii xisbiyada inay soo saaraan laga rabaa kii madaxana muwaadinka inay soo saaraan laga rabaa kii maybe madaxana golayaasha deegaanka inay soo saaraan shuruucdaas oo dhan baarlamaanka ay la taala ayaga noogu aamin doona laakiin golaha wasashada qaran aragtidooda ay soo jeediyeen dalka waxay yiraahdeen wuxuu u baahan yahay xaaladda duruufta uu ku jiro marka la fiiriyo nooc doorasho la yiraahdo matalada isku dheelitiran ee liiska xiran ee halka deegaan doorasho ama wax la yiraahdo proportional representation crossed list single constituents kaas ayaana baarlamaanka looga fadhiyaa inay diidaan ama ay ogolaadaan haday ogolaadaan wa alxamdulillaah haday diidaan nooc ay keenana dalkan uu ku shaqeeyo gudigana uu dhaqan gelin doona madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhowr mar waxay ku celiyeen inaan teenada dambe loo laaban doonin qodobkan hadda aan sheegto baarlamaanka uu la yeelaa maanta 18 May 2024 aan mareynaa
waxaa u haray madaxweynaha xilheyntiisa laba sano wax ka yar maalmo waliba ay sii dhimantaa mukula muuqanaysa in laga maarmi karo ama teendhada aan loo noqonaynin oo doorasho nooc kale Soomaaliya ka qabsan doona su'aasha isweydiinta la waxay tahay horta option kale ma haysana Soomaaliya 25 sano ay doorasho dadban iyo hal qof inuu wax qoray soo maraysay maanta miyaan ku qasbanahay inaan doorasho dadban ku noqono horta su'aasha dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada inaa isweydiina ay tahay 25 sano kadib waxaa laga yaabaa Cali Cumar uu markaas inaa jirtay 2 sano iyo 5 sano inaa jirtay laga yaabaa annagoo dhan inaan ma taqaanay jirnaa laga yaabaa maanta waxaan maraynaa alxamdulillah waa shaqaysanaynaa waa kuwana institutional maamulaynaa PhD aan wada qaadanay umad dhanaanay maanta inaan dhahno ma taqaana mar kale hal qof Cali Allah ka dhiga adiga hal qof aan go'aan ka gaaray umadaan dhan masiirkooda sax ma aha umadda taladooda madaxdi intay shireen iska soo wareejiyeen annaga waxa jira hadda kadib inaan dad soo qorno ma rabno inaan qofna burino qofna keenno ma rabno umadda Soomaaliyeed talada ayagan ku soo wareejinay baarlamaankay la taala inay ku raacaan oo hore u dhaqaajiyaan option kale ma furna aan ahayn doorasho qof iyo codad u dhaqan waayahay arrintaas doorashada laftirkeeda aan dhawaan ka bixi doono saan hore u soo sheegay qaadayna Soomaaliland dhinacay taagan tahay Puntland dhinacay taagan tahay deegaano fara badan oo gobolada dalka ka mid ahna rag iyo tiimka shabaab ahaa gacanta ku haya sanad iyo wax la jirana dowladdu way u harsan tahay sabab macquul ku noqonaysa in hannaan ka duwan hannaankii doorashooyinkii la soo dhaafay ah oo listigan hadda xiran in lagu guuleysto sidee suurtagal ku tahay marka laga tago rabitaanka madaxweynaha waa suurtagal waay waxay u baahan tahay rabitaan siyaasadeed u baahan tahay in oo heerarka dowladda oo federaalka iyo dowlad goboleed iskala shaqeeyaan baarlamaanka inuu shuruucdiisa dhameystiro oo uu jideeyo jidkii la mari lahaa wax waqti yar ay qaadanaysaa waqti badan ma aha dabcan waxaa la socotaa doorasho waxaa la bilaabay in laga hadlo gaar ahaan madaxweynaha iyo golaha wadashii qaran maalintii la caleema saaray maalintii ku xigtay oo 12 Juun 2022 ay golaha wadashii qaran soo saareen war dhahaya dib dambe looguma noqon doono doorasho dadban maalintaasi dhexdan waa laga soo shaqeeyay marba talaabo la soo qaaday maanta waxay joogtaa meel fiican bay joogtaa waqti fiican haysana wiil laba sano haysana waa la qaban karaa golayaasha deegaanka lagu hormara degmo walba dadkeeda metri lahaa ha doorato oo golaheeda ku metri lahaa maayarkeeda ha doorato kadibna loo gudbo dowlad goboleed iyo dowladda federaalka waa la qaban karaa commitment ay u baahan tahay waxaa la socota xaaladda amni madaxaan si fiican looga shaqeynayo laakiin duruufta sida ay tahay wadamo badan oo anaga naga sii amni xun ayaa doorashooyin ka dhacaan inta la gaari karo iyo sida loo gaari karo in lagu dadaalo dowladda diyaar u tahay amnigana madaxaan wax badan laga qabto shaqo fiican laga qaban karaa dabcan anigu waxaan aaminsanahay challenge bay leedahay laakiin waxa ka sii xun wixii hore loo soo maray oo doorasho dadban ahay taas inaan ku noqono kolba diyaar u banin arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada bal ayadu maxaa laga yiri inkastoo qodobada shalay murad murtiyad ka soo baxaysan ku xusneen haddana waxyaalaha la isku hayay oo maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka mucaaradka isku hayeen doorashada maamul goboleedyada iyadu maxaa la qorsheynaya waxay ku jirtaa jadwalka madaxaana dadka doorashada loo qabanayo ku jiraan waxaa doorashooyinka saddex heer waa la socotaa dowladaha hoose ayaa ugu horreeya ay kadibna dowlad goboleedtooda la qabanaa kadibna waxaa la qabanaa tan federaalka ayaa la qabanaa all in line ku soo jiraan jidka ku soo wada jiraan waxaan rajaynaynaa insha allah mataqaanaa in november shaqooyin badan la qabto maadaama november hore loogu soo ballamay haddii mataqaanaa ay noqon weydo xataa waxaan aaminsanahay mataqaana ayadoo shaqo socota oo bil iyo laba iyo waxaas isku darsamayaan waa meesheeda in shaqada ay socoto oo si dhab ah looga wada shaqeeyo hadday noqoto sharci dejin iyo fulin labada heerba ayaan rajaynaynaa insha allah meel fiican inay ku socota waayahay laba sano madaxweynaha ugu xusantay oo maalmo qura marka aad u sii raacaysa dagaala madaxweynaha markii la soo doortay uu ku bilaabay al-shabaab oo deegaano fara badan marka dib looga saaray dagaalkii waa istaagay dhinacyo kala duwan oo dagaalka arrimaha siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudahaba haddii qiime lagu yiraahdo madaxweynaha labada sano maxaa qabsoonay horta kugu marri casri dagaal inuu istaagay maanta wararka inaad la socotay oo shabeelle TV ay mataqaana report garaysaan fila ayada oo shalay iyo ilaa xalay howlgallo ay mataqaanaa ciidamada xoogga dalka ay wadaan qawaarijta lagula dagaalamaa deegaanadaas mudana waa deegaanadii hore loo qabtay ee dib loogu soo laabtay haddana waxay ahaataba dagaal maalin iyo habeen waxay u baahan tahay qorsheyn iyo qidad dagaal iyo waxay u baahan tahay horusocday u baahan tahay haddaad ila qirayso mataqaanaa maalmaha dhan dagaalaa socda oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed mataqaanaa qawaarijta ay goobo badan ka qabsadeen qorshayaal cusub oo ay dowladda mataqaanaa maxay ahay toole ay dagaalka qabaarijta ku wajahaysana waa jiraa waa la socotaan waxaan filaa in ummadda soomaaliyeed aan la niijibinine waxa wanaagsan ee la qabtay si fiican loo sheego laakiin maybe sax siyaasiyiina tihiin oo aan dhahay saxaafada tihiine waxaa loo baahan yahay in la fiiqo meelaha mataqaana ciladaha ay ka jiraan laba sano dowladda soomaaliya
ومدحوين حسن يسوي جرتي أروح أمن سنة هاي بربر كان لبدي السنة أروح قبض بني دول الماء الصومالي إنا بربر كان كوك صوب الله ما يروحان كصوب الله بينا ما تكان لبدي كون كصوب الله بينا دول الماء الصوماليات ومامل جري لبدي السنة لبدي السنة أروح قبض بني هذا عنك قيمة كرا مدحوين هلا تري وتهينا ما أهن إذا ما أهن قيمتي إذا الشخص أو حيس أو سارسة شقوين كل قبتي ومدل قصو شقينا يلا دميستري قيب كمدة أما قيب كمدة هذا لقبتي هذا في رسوحة من سنة هاي لبس سنة أصلاً بروكتيف وحيدوا وحكلون من سنة هاي لبس سنة صوص عطنا يعني ما طلعنا كسي في أنا عندهم ثاني من سنة هذا نقطة دبده سوماليا أو فيلاش هذا دون كل قصو حري أو مال سومالي لقى قنصي هاي أو شق معنا له لو قبنا ينجين بعمات ما طلعنا دولة ده يربطه إنستوش كرتين سوماليا لما عامل كرتها oo waxay ratay dunida ma taana hadda maanta kula macaamili kartaa diblomaasiyadda waxa ogtahay oo la socota tusaale markii badena lagu soo xadgudbay oo Itoobiyaanka ku soo xadgudbeen adduunka Itoobiya oo ma taana waligeed aan soo gumaysanin oo dowlad ma taana xoog badan ahayd oo burburka intan ku jirnayn ma taana dhismaysay maanta in dowlad ma taana kasta oo adduunka institution ama hay'ad kasta oo dunida ka jirtay inaan kaga xoog badanay maxay tahay macnaheeda diblomaasiyadii dawladda oo si fiican uga shaqeysay oo xiriirka arrimaha dibadda oo cadawga la yareeyay waay macnaheeda labo gudaha ma taqaan shaqooyin badan laga qabtay dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dastuurkan ma taqaan the elephant in the room inuu aha wax Soomaaliya dawladnimada ay ka dhaqaaqayday dastuurkan waa wala socota dastuurkan la dhaqaajiyay wala socota ma taqaan arintii amniga shaqo badan laga qabtay oo maanta adiga Cali Umar ah khawaarista waxbaad ka sheegi kartaa markii hore kumaadan dhirin jiray oo dadka Soomaaliyeed inay fadhi ku dirir ma taqaana maxay ahayd fadhi ku dirirka iyo meelaha public oo hadlaan shabaab waa diidi jiray waa ka cabsan jiray maanta ayaga qoriyooda inta qaataan ayagoo shacabii ma taqaana irid u taagan yihiin oo qofkii shabaab oo la arkaa la soo qabanaya maanta ma taqaana dawladda waxay muujisay oo ka shaqeysay in shabaab kale la dirir karo laga adkaan karo meel fiican way maraysaa waxaan aaminsanahay labada sano soo socota meel fiican lagu siin doonaa siyaasadana jid fiican ku socotaa waxaan aaminsanahay 2026 bartamaheeda Soomaaliya inay fursad u heli doonto inay hoggaankeeda dalkan hoggaamin lahaa shacabka Soomaaliyeed ay doortaan. Waayay aragtidaas kullay dad badan baa kugu markaa kugu diidan in labada sano madaxweyne Xasan hadda u buuxsantay ay tahay labada sano ee ma labada sano aad ku tilmaamtay inta dowladnimo dhiska Soomaaliya la bilaabay ee 2000 burburkii kii adiba tusaale hadii ay jirto laba sano oo kale oo burbur dhig karo ii soo sheeg labada sano waxa soo hadal qaaday dagaalka shabaab lagu la jiro siyaasiyiinta ka mucaaradka waxay sheegayaan dagaalkaas dawladda inay san bilaabin ay dadka deegaanka gobolka Hiiraan marka uu kabla dawladda garab ay siisay diblomaasiyadda xilliga ka horeeyay dawladdan ayay bilaabatay oo Soomaaliya caalamka ay ka heebeystaan arrinta siyaasadda gudaha waxay keentay in siyaasiyiinta aan la dhageysan oo Puntland gees loo tuuray dad garabka ka kala taagan waxay ku tilmaami karaan labada sano ee ugu liidatay awood wax walba madaxweyne Xasan uu rabo inuu ku meel mariyo arinta salkaas aan kaga gudbo kugu ma raacsan vice versa wax walba sheegtay dhinaca kale way sababtan ku shaqo tusaale ku soo qaadan siyaasi Soomaali oo dalkan jooga ma jira ha oo xukun soo maray tusaale ahaan ama xukun hadda raba soo ma jiro qof kasta uu weeraan laba jeer saddex jeer ama ayagoo koox ama shakhsi la kulmay laakiin ma laga dhigaysaa mudan maxay ka mid tahay Soomaali aan hal su'aal ku diinaa laba dhigaysaa Soomaali isuk hadii laba dhigaysaa qofka siyaasiga ee madaxweynaha iyo wasaaraha hadii la fadhiisto ee tayda qaada lagu meel mariyo waan ogeyn Sheikh Sharif magaalada Muqdisho inta lagu shiray la isku mari waay qabiilka Nairobi isku geeyay madaxweyne Sheikh Sharif uu soo saaray warqad madaxweyne Xasan hadii qof walba uu yeero la fadhiisto macnaheedu tayda email mariya meel ay ka soconayso ma santa horta adiga yiri Cali Umar uu dhageysi soo ma dhihin adiga hadii institution shabeelle la yiraahdo aad maamushid oo shaqaalaha meesha jooga iyo shacabka Soomaaliyeed oo u adeegto ra'yigooda aad ka dhageysato go'aanka u dambeeya adiga ma laga rabaa mise waxa laga rabaa shacabka laga rabaa ujeedada ugu horeysa ee marka lagu yeero aan dhameysto ujeedada waxa waaye adiga ra'yi baad la imaanaysa ra'yigi dadka ma taqaan ka dhageysanaysa waxna tooda u deynaysaa oo ra'yigaaga waxbaad ka bedelaysaa laakiin marka u dambeysa go'aan inaan qaataa laga rabaa sax tusaale aan soo qaadana madaxweyne Shariif ha tusaale soo qaatay ma ahana madaxweyne Shariif xildhibaan waa baarlamaanka Soomaaliya intuu istaagay wuxuu yiri dowladnimada Soomaaliya dastuurka sidaan ra'yi ka qaba tusaale wuxuu soo qaatay wuxuu yiri dowladda inay soo jeediso maanta kuma habboona madaxweyne ku xigeenay waxaa la qaadan karaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ma taqaan awoodihiisa la isku hagaajin karaa talada uu soo jeediyaa la qaatay maanta muxaalada lama dhegeysan ma ilaad ya waxa u baahan tihiin inaad xaqiiqda ka hadashaan saxaafadda dadka waad mahadsan tahay waxaad ahayd senator hore dowladdantii ka horeysay aqalka saraad ku jirtay dowladda markay timid madaxweynaha wuxuu ku magacaabay
وليبا شخصي قهر إنا طحن فلايا أسمية مدحتوية في الصومالية واسكعس الشيء لطلية اللي هو مقعب ورو حاجر الشيء إنا هان كلايدا سياسة دكون فرق البيت إنا دو قاميسو مكو قجرا ولي وما سنتاي هان كاس دبعا واجرا لكن وقت قيدا أيان لسوينا ومدحتوية حال سنة إيه مطحنا بلو أيان سفعنا وسوء أديقي ولينا مدحوينه وانا شقينا دولد دبعا مطحنا دورك aan aniga leeyahay oo shaqada hadda la igu dhiibayaan ma taqaan ugu adeega laakiin ma taqaan dawladda dawladeedi ah waxaan aaminsanahay kan hadda aad sheegtay oo Koonfur Galbeed iyo ku kala baa igu jiraayo waqtigeeda ayaan la sugeynaa Koonfur Galbeed mucaarad fara badan ay leedahay oo samaynta bixinta Koonfur Galbeed iyo kuwa kale lagu magacaabay xilliga dambana waxa soo yeertay in heshiis fiican u dhaxmaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis iyo madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweyne Cabdi Axiis waxa uu qayb ka ahaa dadkii madaxda maamul goboleedada kala ku qancinayay in shirkan la soo yimaado taa darteed aad ay ugu kululaadeen mucaaradkii Koonfur Galbeed ee dabcan mucaarad Koonfur Galbeed horta ayaga la weydiinay dadka ra'yiga ka qaba madaxweyne Cabdi Axiis xukunka joogitaankiisa iyo waqtiga madaxana inuu ku daahay iyo wax qabadkiisa iyo hab dhaqankiisa waa ayaga la weydiinay laakiin aniga hadda ma taqaana waxaan ahay shaqaalaha dawladda ka tirsan hamiya igu jira maalinta la gaaro Cabdi Axiis ma taqaana waxaan ku challenge gareynayo iyo waxaan uga ficnaan doono markaasan sheegi doona dawladda inay ma taqaana iyo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ay heshiis yihiin oo ay wada shaqeynayaan faraxsanahay waxaan aaminsanahay dawladnimada Soomaaliya ku jirta qofka markaas jooga federaal iyo kan jooga ma taqaana dawlad goboleed inay wada shaqeeyaan dastuurkiya ma taqaana jid fiican ku maraya oo doorasho qof fiican loogu socdo amniga laga wada shaqeynaya shaqo fiican la wada qabana laakiin maanta itimaado ma taqaana hadday doorasho taalay maxaa ninkii hore ama qofkii hore u joogay man anfaca misana ma anfacay markaasaan gaarina markaasaan waxeeda sheegayna insha Allah su'aasha ugu dambeysa waxaan rabaa wareysiga inaan soo xiro aan kugu mahadcelinayaa Dr. Xuseen Sheikh Maxamuud mudane la taliyi madaxweynaha ee dhanka dastuurka maadaama aad tahay xilligan dastuurka iyo ka shaqeyntiisana ay socoto dad fara badanna dhaliil ay ka qabaan wax fara badan oo dastuurka sidii la rabeeyna madaxweynaha iyo tiimkiisa la taliya adiga ba qayb aad ka tahay aynan u wadina haddii dawladdan xukunkeeda u dhamaado dibna loo laabto la soo xasuusto labadii sano ee dastuurka laga shaqeynayay 2024-2023 Xuseen Sheikh Maxamuud ma la dhaliili doonaa mise waa la amaani doonaa horta Allahna gaarsiiyo waxaan aaminsanahay inta aan dawladnimada joogno sida uu Ilaahay noo kala siiyo iyo fahamkeenna ayaan ku dadaalaynaa inaan ummad Soomaaliyeed jid wanaagsan u horseedno dastuurkan la dhameystiro sida ra'yiga aan qabnaan sheegaynaa keenna lagaga batana waan raacinaa oo shabaabka dalkan laga xoreeyo oo doorasho qof fiican la qabto dalkan dal dunida la macaamilay uu noqdo waxaan aaminsanahay meel iyo qor insha Allah bidin Ilaahay kariim aniga iyo madaxweyne Xasan iyo dadka dawladda ka shaqeynaya shan sano hadda kadib waxaan ku faanaa madaxana dalkan uu li doono anagoo dhan Soomaali ahaan hadaan Dr. Xuseen Sheikh Maxamuud la taliyaha madaxweynaha ee dhanka sharciga oo wareysigan marka aan la yeelana aad baan kugu mahadcelinayaa mudane Cali Cumar baan ahay Cabdi Fataax iyo Najiib iyo Axmed Qudi dhammaan intaga la qayb qaadatay wareysigan nabad iyo warsa